السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أصحاب تدقالقة هو كسور دوادة برنامج كي قف كمي دا أصحاب تدقالقة أي يسوي دي أو إيقو يري سيدي تلف كي قعانتا أن كو استعمال كرا لبا أبليكيشن أما لبا برنامج سيدا لبا واتس أب أما لبا ميسنجر أما لبا إنستغرام أما لبا فيسبوك أوكي كسور دوو marka koowaad waxaad galaysaa ama aad soo furanaysaa settingiga taleefankaaga marka aad soo furto waxaad ka sii dooranaysaa halkan ay ku qoran tahay advanced features ayaad ku dhufanaysaa marka aad ku dhufato kor ayaad soconaysaa waxaad ku dhufanaysaa double messenger halkan ay ku qoran tahay ayaad ka sii tagaysaa marka aad ku dhufato wakaas sidaas ayuu kugu soo baxaya WhatsApp-ki ayuu ku soo baxaya Facebook iyo Telegram-ki iyo Messenger ki halka telefonada qaar kulana ay si taxayeen okay ki aad rabto ayaad waxaad soo furaysaa halkaas in halka yare tikta ayaad bad furaysaa marka aad furtana install ayaad leedahay sidaas ayuu kugu soo galaya telefoonka hadii aad Facebook rabtina isla halkaas tikta ah meesha yare tikta ayaad ku dhufanaysaa iyadana sidoo kale install ayaad leedahay sidaas ayuu ku soo degaya kadibna uu taleefankaaga uu ku galayaa hadaba asxaabtada qaaliga hoow sidii aan horeba idinka ballan qaaday waxaan idin soo wadaa barnaamijyo ama applicationo aad u far badan ama waxyaabo badan oo macluumaad badan oo aadan ku ogeyn taleefankaaga oo ku jira ayaan rabaa inaan ku faa'iideeyo aanu ku ogeysiiyo fadlan waxaan ka codsanayaa haddii aad ugu cusub tahay inaad channel-keena subscribe dhahdo lana sii wadaagto asxaabtada qaaliga ah like iyo share iyo commentiga tan iyo intaynu ka kulmi doono barnaamijkan aanu kala waxaan idinkaga tagayaa fi amaanillah.